وهجامية دقن oo gacan ku haya shaqadiisa loo doortay gacanta kalena ku haya arrimaha siyaasadda si aan gabasho lahayn uga hadla mabaadidiisa mid ka mid ah ragga ugu geela badan geeska Afrika dabci ahaan jecel dhaqashadiisa sheekadeenu waxa ay ku saabsan tahay nin aaminsan inaan waxba uga dhaxayn talada madaxtooyada iyo xabsiga ama ta uu maanta ku maqan yahay waa xogayihii boqorada Afrika iyo gacan yarihii Muammar al-Gaddafi ee arrimaha dhaqanka iyo nabadaynta boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow marka anigu madaxda waan islaamay madaxweynaha waan heshiinay madaxtooyada loo joognaa oo wada tashanaa ama xabsiga bay iska fogaa wataana wargolay baa madaxtooyada iyo xabsiga waxba igama dhaxayaan Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu ku dhashay bur caanad oo ku taala duleedka xudun ee gobolka Sool quraanka iyo dugsiga hoose waxa uu ka dhigtay degmada Sheekh halkaas uu uga sii gudbay magaalada Muqdisho dugsigii beeraha ee Muqdisho ayuu galay balse kuma sii raagin oo isaga oo daayar ayuu bilaabay ganacsi mugiisu ahaa xoolaha nool iyo beeyada Cismaan oo wali daayar ayaa ku biiray jabhadihii ka soo horjeeday dawladda Maxamed Siyaad waxana uu sarreeyay qaabkii ay ciidanka dawladda ula dhaqmeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dhexe gaar ahaan Mudug oo markaas laga awday baraagaha faraxumayna loogu daray haweenka Soodaf ama SSF oo markii dambe ay soo bedeshay SSDF ayuu ku biiray wuxuuna noqday miinaystay iyo askari firfircoon oo ka mid ah jabhadaas ilaa uu ku dhaawacmay wixii markaas ka dambeeyay waxa loo qaaday Nairobi waxna uu halkaas ka bilaabay ganacsi cusub ilaa uu ku soo noqday Somaliland kuna biiray jabhadii SNM daraarihii uu wax ku lahaana waxa ka mid ah markii Burco la yimid 1991 ee laga dhawaaqay gooni isu taaga Somaliland magaalada Carigaabo ayaa sanadkii 2001 Cismaan loogu doortay si kadisa inuu boqor u noqdo beelaha deegaanada bariga Somaliland ee uu ka soo jeedo waxana uu noqday boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow boqor Cismaan wuxuu ka soo jeedaa laba ardaa oo leh hoggaanka dhaqan ee beelahooda sida uu sheegay boqornimadiisa waxa keentay baahi ka jirta deegaankiisa waxa sanadkii 2002 magaalada Celif weyn lagu qabtay munaasabad dhaqan oo lagu caanashubay boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow boqor Cismaan Aw Maxamuud waa hambalyeynaa waxaan ugu tacaynaa inuu ku guuleysto hawshan loo xisaaray shaqadiisii koobaad ee uu qabtay waxa uu kaga hortagay colaad ka dhici lahayd gobolka Sanaag kadib markii uu kala wareejiyay hanti ay kala dhaceen laba ardaa oo wada dega isagoo markaas bil kaliya boqor ah fahankiisa sare ee arrimaha hogaaminta dhaqanka ayaa gaarsiiyay inuu xiriir la sameeyo duubka iyo boqorada qaaradda Afrika ilaa uu la kulmay lana shaqeeyay Muammar al-Gaddafi madaxweynihii hore ee Liibiya oo markuu taameeyay inuu xukumo guud ahaan qaaradda Afrika xiriirka Muammar al-Gaddafi iyo boqor Buurmadow ayaa soo bilowday sanadkii 2003 kadib markii uu ku guuleystay inuu nabad dhex dhigo Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Cadda Muuse oo ku dagaalamay hogaamintii Puntland markaasna 6 bilood ayuu ahaa boqor Muammar ayaa khadka taleefanka kula soo hadlay boqor Cismaan oo markaas ka soo laabtay nabadeynta Cabdilaahi iyo Cadde wuxuuna ugu hambaliyay habka uu soo afmeeray shaqadaas taas oo uu sumcad badan ku kasbaday ururkii boqorada Afrika ee Gaddafi u doortay inuu yahay hogaamiyahooda ayaa boqor Buurmadow u doortay inuu yahay xogayahooda dadaaladiisa nabadeed kuma eekeen Soomaalida oo kaliya wuxuu ka gudbay xuduudaha isagoo Gaddafi kala shaqeeyay nabadeyntii Niger dawaariiqda Chad iyo Suudaan iyo colaadihii Darfur wuxuu hogaaminayay isaga iyo wasiirkii dhaqanka ee Liibiya oo Gaddafi u xil saaray dib u heshiisiintii laga sameeyay Mauritania kadib inqilaabkii dalkaasi ka dhacay 2008 boqor Cismaan Aw Maxamuud dhaqanka marka laga yimaado waxa lagu xasuustaa geela oo waa ninka labaad ee ugu geela badan geeska Afrika wuxuuna leeyahay in ka badan 3,000 oo neef oo geel ah hadda wuxuu ka mid yahay madax dhaqameedka ugu magaca weyn geeska Afrika Buurmadow iyo inta garta wax laga rabaa nabadda gobolka Sanaag gaar ahaan Celif weyn afar ka mid ah shantii madaxweyne ee soo maray Somaliland iyo dawladda Imaaraadka Carabta ayaa xabsiga dhigay mar la weydiiyay sababta ay isu seegeen dawladaha ayuu ku sheegay inuu aaminsan yahay in dhaqanku uu ka mudan yahay siyaasiyiinta marka la joogo hogaaminta bulshada balse siyaasiyiintu arintaasi ay xadgudub u arkaan taasina ay tahay sababta ay mar walba isaga hor yimaadaan anu waxa leeyahay raggii wax garanay raggaas oo ahaa raggii dhaqanku talada inuu ku soo noqdaan aaminsanay xukunka inuu ku soo noqdaan aaminsanay xukunka iyo siyaasadda inuu ku soo noqdaan aaminsanay alaaba waxa uu ku doodaa in la midayn karo dhaqanka iyo siyaasadda oo wax badan aanay ku kala fogeyn sida uu qabo waa nin ku adag qadiyadda Somaliland sanadkii 2021 ayuu tagay magaalada Muqdisho waxana la weydiiyay inuu ka tanaasulay in kale qadiyaddii gooni isu taaga Somaliland ee goobjooga uu ka ahaa ku dhawaaqisteeda wuxuuna markaas sheegay in arintaasi ay tahay go'aan bulsho
oo sinaba aan looga hor iman karin. Boqor Cismaan oo hadda lagu tiriyo inuu ka mid yahay mucaaradka ugu waaweyn xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa dhawaan taageeray safgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Shabakadda Miisaan ayaa sidoo kale ogaatay warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya oo loo diray Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow si uu u tago Muqdisho oo uga hor yimaado isafgaradkii ay gaareen labada dhinac. hase yeeshee Boqor Cismaan ayaa ganafka ku dhuftay codsigaasi uga yimid Xasan Sheekh iyo kooxdiisa.